بسم الله مرك وحنا لنا هوريفاين سنتنسس والجملة ذو وابسية هوريفاين سنتنسس معاي والجملة ذو وابسية وحنا لنا مرك وا are you looking at me محا إيجا ديوسا أما محا إيجا فيرينوسا إيجا looking at وافيرين وا are you looking at me محا إيجا إيجا do you love me ما إيجا عشايال do you love me okay خفك كلا محا لنا ذا سنتنس كلا بات don't winky at the girls ها او الجبين نجبدها winky at وا الجبين او الجبين قبلها بليز بي شاي فضلا حشو بي شاي كحشو معنا قبلها او الجبين اي كحشو اوكي وحاكو حقا اي دونت اس بيك لما هلو اي دمسال قال لاج يو اي دمسال قال لاج يو قبر دوغيل اذيق عمالا دمسال ودوغيل دمسال قال مركوا قبر دوغيل لاج يو اذيق عمالا قبلها دوغيل اذيق عمال لما هلو سو سيدا درتيد give me the ايه هوا ذا اسي معنا give me the ايه هوا ذا اسي give me the ايه okay waxa ku xigo if you repeat it what you are saying I will make you vomit if you repeat it what you are saying I will make you vomit waxa laga wadaa if you repeat it hadii aad ku soo celiso what you are saying waxa dhahaysid I will make you vomit waa ka mantaji doona erga make vomit vomit waa mantaga laalaha waa ka mantaji doona wali okay waxa ku xigo where are you intoxicated maxaa la alaalixaysa why are you intoxicated maxaa la alaalixaysa have you drank a wine qamram ya suuqti have you drank ma waxa suuqti a wine qamram ma suuqti waka waxa ku xiga don't adopt me ha ila qabsanin don't adopt me adopt wala qabsasho don't adopt me ha ila qabsan because ma hayal I don't know you from my shoes kobeega ka ma qaano I don't know you ka ma qaano from my shoes ma hawa kobeega ka ma garanay okay waxa ku xiga stop horrifying words stop joji horrifying words ereyada dandansiga otherwise hadii kale I will make you eat the sand I will make you eat waxaan ku cunsii doonaa the sand carrada baadka ayaan ku cunsinaa ama carrada ayaan ku cunsii doonaa wali hadii kale ereyada waabsiga igada okay waxaa ku sii xigo don't gamble your little bonus please don't gamble your little bonus please maxaa laga wadaa don't gamble ha ku qamaarin your little bonus lafahaaga yareeniska ah please fadlan fadlan la faaga caa oo yuriska ma taatada ku qamaari okay waxa ku sheega are you speaking to me or the one who is behind me qofka marka rabto inaad hadalkiisa aadan dan kalaheen waa la iska boojiyay waxa leeda are you speaking to me or the one who is behind me aniga ma ilaalo isarto mas qofkiiga dambeey are you speaking to me ani ma ilaalo isa or the one who is behind me mas mid ka gadaashida jooga ayaa la isa balno kala sheegwa okay qof muxuu dhameed ka kale today you are in lion's mouth so don't try to escape from it today maanta you are in lion's mouth waxa ku jirta af liba so don't try ha isku dayin to escape from it ina ka fakatid ha isku dayin macnaa maanta ma fakar kartid waa okay waxa ku xiga don't beg me beg allah wara i tuqsan ila tuqso don't beg me beg allah don't beg me beg allah i tuqsan ila tuqso okay waxa ku xiga price be to allah alhamdulillah price be to allah i have ability to defend myself from the people like you price be to allah waxa laga wada alhamdulillah ilaha ma adiskare i have ability waxaan leeyahay awood to defend ani saaga difaaco myself nafsadeeda from the people like you dadka adiga camala awood aan saaga difaaco waan leeyahay alhamdulillah ilaha kuma adina okay midka kale wuxuu dhahay don't eat me because you eat people wala ya don't eat me ani haa cunin because you eat people dadka cunta haa cunin dadka cunta macna okay waxa ku xiga I used to hear waxa maqli jiray if the children hadii caruurta ay imply they wink at their grandmother I used to hear waxa maqli jiray if the children hadii caruurta ay imply maxaa way aynan akhlaaq lahayn ama edeb aynan lahayn they wink at waxay u iljibiyaan wink at waa u iljibin their grandmother ayay yadood waxa laga wadaa ilmaha deysan ed baneen ayay yadey u iljibshaan okay waxa ku xiga marka midka kale every day you carry heavy books and you know nothing so are you dull blasda every day maani wiliba waxa lahay you carry waxa qaadaa heavy books bugaag culus heavy books bugaag culus aa qaadaa so wuxuu leeyahay are you dull blasda ma waxa tahay damin damin ugu daramiyata okay waxa ku xiga marka fire away ka fogaaw fire away ka fogaaw in front of my face wijigeyga hortiisa in front of my face maxay face kayga hortiisa wijigeyga kor hortiisa because maxay ila you are the one I hate most waxa taa midka uu neeba because maxay ila you are the one waxa taa midka I hate
most aan ugu necba iga hor fogaa uleey wejigeega kale okay you are a talkative and quarrelsome damsel you are talkative and quarrelsome damsel you are talkative waxaa tahay qof war badan and quarrelsome muran badan damsel marka waxaa lagu wadaa waxaa tahay damsel waa dhoocil dhoocil muran badan oo hadal badan aa tuuleeya okay let the hen not hear you let the hen not hear iyo doorada ku maqlin waa let the hen not hear you you na waa ku darsan kartaa let the hen not hear you dooraday ku maqlin let the fly not hear you tisigayo ku maqlin let the cat not hear you bisadayo ku maqlin waxaa taa tariikada macna waxaa ku xiga look before you leap intaadan falin ka fiirso look before you leap maxaa laga wadaa intaadan falin ka fiirso hadalkan intaadan falin ka fiirso okay waxaa ku xiga please don't be faster than your sound please don't be faster than your sound waxaa laga wadaa please falan don't be faster than haka dheereen your sound guuxaaga falan guuxaaga haka dheereen ama hooskaaga haka dheereen okay waxaa ku xiga are you laughing maxaa u qosloysaa didn't you hear ma maqlin miya don't laugh at the people but laugh with them where are you laughing maxaa ku qosloysaa didn't you hear ma maqal miya don't laugh at the people dadka ku qosline laugh with them la qosol ayaga laugh waa qosol marka dadka la qosol ha ku qosline okay waxaa ku xiga if you insult me again hadii aa caysid mar labaad insult waa caay if you insult me again mar labaad hadii aa mar labaad caysid I will teach you waxaan ku bari doonaa unforgettable lesson 10 lama ilaaban unforgettable lesson 10 lama ilaaban ayaan ku bari doonaa I don't speak the children like you lama hadlo caruurta noocaaga ah I don't speak lama hadlo the children caruurta like you adiga camala so grow up so we now so barbar okay waxaa ku xiga why are you lamenting as a jealous woman why are you lamenting maxaa la calaacalaysa lamenting waa calaacal as a jealous woman sida naag masirsan oo kale jealous waa masirsan woman waa naag okay waxaa ku xiga don't cross your border please fadlan xuduudkaaga ha soo dhaafin don't cross ha ka soo gudbin your border xuduudkaaga please fadlan xuduudkaaga ku ekaawa okay waxaa ku xiga are you looking at the sides maxaa la fiirinaysaa dhinacaha maxaa la eegaysaa dhinacaha do you want to run ma waxaa doonaysaa inaad carartid inaad meesha ka fakatid ka baxsatid miyaa doonaysaa do you want ma waxaa doonaysaa to run inaad carartid okay waxaa ku xigo don't make me force ha igu qasbin don't make me force ha igu qasbin to beat you by the ears inaan dhegaha kaa garaaco to beat you by the ears inaan dhegaha kaa garaaco okay waxaa ku xigo fantastic cajiib iyo waa dhaal student waxaad ahayd arda damiina when did you become clever goormee noqotaad daxariifa fantastic cajiib iyo waa dhaal student waxaad ahayd arda damiina dhaal waa damiin dhaal student waa arda damiina when did you become clever clever noo xaalaa qofka maskaxda badan la ama si fiican uga fahamsan okay waxaa ku xigo why are you standing ahead of me maxaa hortayda u taagan tahay do you want me ma waxaa iga doonaysaa to shrink you inaan kuu majuujiyo as a wet towel sida shukumaan qoy why are you standing maxaa u taagan tahay ahead of me hortayda do you want me ma waxaa iga doonaysaa to shrink you erga shrink waa majuujin as a wet towel sida shukumaan qoy towel waa shukumaan wetna waa qoyan glory be to allah the glory be to allah wuxuu dhahay ilaaha nazahan ama subxaanallah don't cast me ama don't cast me miina waa raacsin kartaa don't cast me ay habaarin waa glory be to allah don't cast me ilaaha aan ka meen gale ama subxaanallah ha i habaarin marka insha allah casharkan halkaasi uu nooga yahay haddii casharada noocaana aad jeceshahay fadlan qaybta commentiga noogu soo dheer fariintaada si aan u soo badino insha allah casharkan halkaasi uu nooga yahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh